wax badan baan ka hadlay arrimaha amniga iyo foolxumada maalin kasta dhacaysa iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalin kasta boqolaal dhimanayso macna darrada ku dhimanayso dalka waad u jeedaan amnigiisa meeshu marhayo waxa halka ka cad dawladdu inay isku soo ururisay madaxdeedu ugu sareysay inay isku soo ururisay filla Soomaaliya kaliya isku ururisay shacab Soomaaliyeed oo dhimanaya ayna kala jeclayn taasna waxa ugu wacan markii laga kaaftoomay dadkii aqoonta lahaa waayo arag lahaa dalkan wax ka qaban lahaa amnigiisa wax ka qaban lahaa horumartiisa sug lahaa oo laga faa'iideysan lahaa albaabada markii laga xirtay taas waxay sababtay dad dhalin yar oo juniorisa oo aan shaqo aqoon u lahayn oo qaar wariyaal yihiin oo aan aqoon sirdoon lahayn dalkii ayana in gacanta loo gashay waa ayaan darre aad u weyn dalku miyuusan lahayn wasiir amni taliyaal ciidan miyaan dalku lahayn باقان waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya laba maanta u gudban madaxweynaha labada madaxweynaha u gudban waxa weeye inuu dhammaan wasiirada hay'adaha amniga cid ku soo xilka ka xayoobiyo xabsina u diro hadduusan taas samaynayn oo wali uu taagan yahay naas nuujis iyo saaxiibtinimo madaxweynuhu dalka waa ku fashilmay hays casilo laba sano dambe 8,000 oo qof ama 4,000 oo qof dhimasho dambe looma dul qaadan karo dalkiisa inuu u burburo looma dul qaadan karo madaxweynaha marka waxa laga rabaa labada qodob inuu yeesho inuu asagu iscasilo oo yiraahdo Soomaali ma wax ka wadi waayay laba sano dhibaato ugu filan iyo in uu sameeyo hay'adaha amniga tilaabo ka qaado xabsi loo diyaariyo maxkamad la geeyo maxaa yeelay shacabka halka maalinta ku dhimay u jeedaan waxa halka hanti ku baabaaday waxa shacab Soomaali meesha ku dhintay waad ogtihiin maalin kasta lagama bixi karo waxay ka hadlaan oo kaliya dhaqaalaanu kabcin wadamo darisaanu maaragtay Itoobiya iyo Kenya badda nagu haysta Itoobiya aanu la galeynaa maaragtay wada hadal la galeynaayo maaragtay isdhexgal sameeynaa oo dekadii siinayna dalkii saas u baabaa dibkaas taagan waxa weeye wax shacabka Soomaaliyeed u dul qaadan karaan ma aha shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta talaada idin taala waxa weeye go'aan inaad qaadataan inaad dawladda runta u sheegtaan inaydan aamusana soo banaan baxdaan oo aamuujisaan dhibaatada idinku haysata canshuur baa la idinka qaadaa canshuurta meeyaha idin amni lagu maalgelin lahaa aaway waa ayaan darre aad iyo u weyn